waad yaad baan u fiicanahay. Gobanimo ku soo dhawo barnaamijkiiba, adaa inoo furaya aniga iyo daawadayaashaba. Maasha Allah, soo dhawo, maxaad nagu soo kordhinaysaa kuleenu? Caawa, halkan dee saaka ay tahay subaxnimo, oo waxaan rabay inaan bulshada reer Galmudug walaaladay. Anuu saaka waxaa maray, I'm from Galmudugis. Galmudug baan ka soo jeedaabo, waayo waxaan ogahay sida ay quruxda badan ilaa xalayto ilaa sareto ay ugu diyaar garoobeen ilaa madaxweynaha Galmudug xaaf, dabcan maamulka ee Galmudug, madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo, iyo ummaddii soomaalida soo jeceyo soo raacdayba sida quruxda badan ay u soo dhoweynayaan. Markaa ku soo dhowaadna barnaamijka, maxaad nagu darsanaysaa Boortugiis? walaale aad iyo aad baan cabdisalaan waaleer umaadsan tahay. Ilaahay cid barakeeyo, annagu waad ka mid maqaraysannahay maasha allah. Waxaa damid naba taabta oo la raadiyana garan mayo. Waxaan rabaa laba arrimoodba inaan xoolasan gudbiyo fakerkayga. Si fiican. Nimanka reer Puntland, horta reer Puntland aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa inay kusoo dhaweeyeen madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Maasha allah. Waajib bay guteen, way ku mahadsan yihiin. Saqiir iyo kabiir looma kala harin. Waxaad moodaa in wanaagii uu hadda iftiin ayaad moodaa. Maasha allah, sax. Qoladan haddaad sheegayso reer Galmudugna waa kulaa afiirsanaayo oo maxaa ku idhaahdaa meediahaasaan aad ma indhaindhaya, inkastoo dhibrooni joogo, haddana diyaargarow fara badan baa lagu jiraa. Subaxii way israacday, waxaan leeyahay inta dhimana ilaahay aysan soo raaciyo. Aamiin. Intaas markaa ugu gudbo meeshaan walaalo, waxaan rabaa inaan baaq nabadeed uga diro nimankaan la yidhaahdo waqooyi ama Somaliland, hadda suuka qofka ku qanacsan yahay, sax, iyo nimankaan reer Sool oo dagaalka ilaalinaya gurbaanka colaadeed garaacaya. Si fiican, ku soo dhow. Haday wax taraysa Soomaaliya 7-20 sano ay kusoo jirtay, horumarna waa lagu gaari waayay. Waa run. Waxaan leeyahay caqligu inuu shaqeeyo, qoriga inay caqligu ka horeeyo, wadahadal inuu ka horeeyo. Dadkan walaalo weeye, waa seedi, waa abti, waa adeer, yacni waa kugu dhibay oo kaa dhibay weeye. Beenama. Nimankaan dhalinyarada ah oo la khaldahayo oo maxaan ku idhaahdaa furinta la geynayo, waxaan is leeyahay ayaga sabax dhimanaya, ragga dabada ka riixayana way noolaan doonaan intuu ilaahay ugu talagala, ayagana furin ma degayaan. Aad iyo aad. Waxaan leeyahay dagaalkaas ha la joojiyo, nimankaan Somaliland ha joojiyeen dagaalka, nimankaan reer Sool iyo Puntland ha joojiyeen. Soomaaliya nabad waxay ku qaantan ma jirto. Ha laysu soo galo, ha laysu dhex maro. Soomaaliya ha midowdo. Wixii khaladaadka oo jira laga wada hadlo. Soomaaliya ma kala tegeyso, dad unba la laynayaa mooye. Soomaaliya ma kala tegeyso. Waa run beenama xaqiiq. Absolutely, Soomaaliya ma kala tegeyso. Maanta haddaan inta Nairobi ka falaagelaya Hargeysa aan tago, xitaa ilaa laysu ma jirto nin dhulkiisa tegey baan ahay, dadka yaa been loo sheegi. Beena ma aha wallaahi xaqiiq. Waa kusoo qoray waxaan lahaa ninka Soomaaliga ee ruux kaloo Soomaaliya ka sheegtay magaalo Soomaaliyeed. Guna waanu jirino, waa dee dara lagu hurdaaba, dara laada hurdaaba, waxba dunida kama ogid. Eenaacawa kusoo qoray waxaan lahaa warni Soomaaliyo kula sinjiyo kula afa, hataa Tabruuc aan leeyahay, Hargeysa aan leeyahay, Muqdisho aan leeyahay, Cadaad aan leeyahay, you are zero. Waxba maad ka hadlinba, micnaba ma samaynaysidba, waayo Soomaalidu waa isku wada mid. Magaalooyinka ilaa Baydhabo ilaa Beledweyne, Muqdisho, Kismaayo, qofka Soomaaliga muxuu yahay? Waa Soomaali bee, maa maxaarba, waa magaalooyinkiisa iyo waddankiisa. Walaale, waxaa horta aan ku hadlaya dareeko weeye, waxaan kaa soo wacay Viberka marka uu kaa xiran yahay. Haye, shukran waaye. Maxaad ku ugu baaqaysaa ugu dambeyntii ummadda Soomaaliyeed? Iga raali ahow. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqahayaa wadajir iyo walaalnimo iyo dowladnimo iyo midnimo. Intaas haddii la waayo, waa lumaynaa. Soomaaliya adduunkii waa u tashaday, caqliga inuu foorara lama rabo. Maxaan ku idhaahdaa madaxweynahan ka dhegaysanaya maruu jaamacadda garabka ka qudbaynahayeyba wuxuu yidhi nin macalin ahaa carmadu waxay weydiiyeen Soomaaliya maxaa ka khaldan. Haye, derbigu lugaha saaray buu yidhi, derbisaar buu sameeyay, yidhi madaxiibuu furareeyay. Marka Soomaaliya simbol
madaxii baa foorado lagu idaa koreeyo yiri. Aye. Marka madaxa yuusan naga foorarsane lugaha noo foorareen Soomaalida waa kala baarni ay mayso midnimo iyo wadajir iyo walaalnimo intaasaan anigu Soomaaliga deeqdo una soo jeedinaya walaalnaan. Masha Allah, Allah ya barak Abdullahi Portuguese, aad ya toho maasante, Allah ya karami, Allah ya kusharfo. Aad ya aad ba nadiga iya inta kujirta lidin salam aya soma hain aad nora ato aay sraado. Waha uwe iyo, uin laga binta aad da soma hain mokta hari aban sida ya iwat eba meru kaso jira, ama wukoy ya kaso jira, ama kopur, ama mhaa kuri aada soma hain galdeet, ama no iski, soma hain iski midwe iya, anaga aad da meru lwa joga, waxaan tegay meesha la yidhaha gaarisa tegiyo bilif hal shirin oon anigu lahayn inaanay isgarad naga rumaysanaysaa intaa soomaalida ay soo reysay maasha allah. Marka soomaalidu ma kala tegaysayaan waa la doogayaa la dacaroon baan leeyahay waa maadsantahay jentlemaan aad baan kuu salaamayaa mar dambe inaan wada hadalmaanii adiga si gaar ah aan rabay soo dhawow jentlemaan. Shukran allah barak berito whatsappti ay haddana way soo dhisin doonaan whatsappka lambarkan aad igala hadlaysaa hadii ilaahay ka dhigo allah ya barak abdullahi portugis waa iyo walaalaha dooma sanka shukran. Soo dhawaada waxaan la ka arkayaa dhammaan bulshadii soomaaliyeed oo meel kastoo dunida caleeda ku sugan waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo aan aad iyo aad u salaamayaa hogaamiye Xamse iyo dhalinyaradiisa oo ku nool dalka laado Bangladesh la san ka arkaya waa nimay roo dadaal fara badan oo aanu dabcan naga raali hada agaayo burcaya Hargeysa meelaha soo jeedno dabcan soo dhawaada walaalayaal dhamaantii boon salaamaya waa Cabdisalaan Jitalmaan wadaniga reer Burco bukaan socodku yeelkii ninka xanuunsanayaana yeelkii hogaamiye Xamse aad walaal ku salaamaya marka walaal waxaan rabaa balcaawa saaka baan lahayn nin inta badan dees waxdina soo kala waxaan rabaa ummad badan baa waxay jeceshahay YouTube-yadan arkaa YouTube-yada war anigu YouTube meel horta fiican qoliyo kale oo fara badan baa YouTube-yada geliya qofka imika caawaba kulli boo lay gelin doona billahi calaykum anigu YouTube-na ma sameysanayo laakiin qoliyihiina YouTube-yada waxaan ka codsanayaa walaalayaal anigu ummada Soomaalida oo dhan dhamaantood waan jecelahay Facebook-iga waxay ku qoran Cabdisalaan Jitalmaan nambarkana waa la siinayaa waa nambar khaas oo aan si gaar ah u leeyahay intaan barnaamijkaba galin waxaan jecelahay WhatsApp-ka Fiber-ka maxaa la hadaa WhatsApp-ku ma mar waan soo dejiyaa inta badan nambarka la igala soo hadlaa nambarkana waan haystaa laakiin balkan ayaan jecelahay caawo inaan ummada siiyo waa dad fara badan baan isku cadilanahay dhammaantii soo dhawaada waan salaamayaa barnaamijka intaanan deesi dhex galin marka walaalayaal qoliyihiina YouTube-yada iga daawan doona qoliyaha Facebook-yaga daawada ama live-fkayga la socda hadee friends baan si fiican baan wada soconaa way maamuuyin odayaal ama mas'uuliyiin kale oo waaweyn oo runtii niman waayeelahoo odayaala aad iyo aad baan idin salaamayaa waan jecelahay oo dunida caleeda iga daawada iyaguna Soomaaliyeed Soomaali waa qoys iyo qaraabo iyo xidid iyo xigaal waxaan rabaa inaan nambarkayga halkan u mariyo insha Allahu ta'ala waana igala soo hadli doona waxa weeyaan dhowr jeer oo horena YouTube-ka waan geliyay laakiin tii mar hore ahayd markaas tabaan Francis baan ku noolahay 00 waa furaha ama Soomaali baan ku sheegayaba anu 00 iyo 00 iyo waxa suluqadeena ma aha ever saddex oo furay Franciska ever no waa waxa hawada kaga soo baxaysan ever saddex todoba shan saddex sagaal saddex shan eber hal afar eber saddex todoba shan saddex sagaal saddex shan eber hal afar kaasaad walaalayaal qofka telefoonka jecel inuu igala soo hadlo kaasuu iga heli doonaa WhatsApp-kana waan soo dejiyaa sometimes oo waad iga heli doontaan insha Allahu ta'ala laakiin maasajarka inta badan ma soo dejiyo qoliyaha Facebook-ga igala socda waxaan idin sheegayaa saaxiibayaal Facebook-ka dee nina hadalaya hawl iskuma wado maba soo dejiyo maasajarka marka barnaamijkeena hore iska galeyna bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulilaahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayyidina maxamed وعلى آله هاور على الواقع وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان
siro waan farxa bixsaanin ilaa yoomidiin. Soo dhawaada dhammaantiinba aad iyo aad baan idin jecelahay. Caawa, waxaan idiin soo gudbinayaa madaxweyneheena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dabcan walaalayaal, qof baaba isoo garaacbay, iga raali hada. Halo, waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow walaal, live-kana iska bakhti. Dabcan waa Cabdisalaan Gentleman, barnaamijkii baad ku jirtaa midnimo qaran ayaad walaal ku jirtaa. Dabcan magacaagii meesha igala soo hadlaysa. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Cusmaan oo jooga Koonfur Afrika. Maxamed Cabdi Cusmaan oo soofka igala soo hadlaya. Soo dhow walaal barnaamijka, maraa nambarka hadda iga qortay, maxaad ku darsanaysaa walaal? Soo dhow. In badan baan doonayna inay meelan kala soo xiriirno. Waa nasr galweyde, ninaan aad u jecelnaya tahay, nin wadaniyaa tahay, nin aad u qiimeynaa tahay, nin Allah barakeeyo. Allah ya barik walaal Maxamed Cusmaan, waad mahadsantahay walaal. Allah ku karaamay, Allah ku sharfo. Oo South Africa, from South Africa. South Africa walaal magaaladee baad ka joogta, aad iga soo garaacaysa? Waxaan ka soo garaacay magaalada Cape Town. Ya walaal, magaalada Cape Town. Cape Town, Cape Town Mother City, magaceedana dabcan walaal aad iyo aad baa umahadsan tahay. Michis Plain ama Beer Field baa iga soo garaacaysa, meelaha u dhow oo waxa lahaadaa dabcan Western Cape Province bay ahayd. Waan maanaya ka tirsanayd Mother City, Cape Town. Aad iyo aad baa umahadsan tahay walaal. Shukran walaal, Allah ya barak, Allah ya barak, shukran ya walaal. walaalayaal dhammaan bulshada Soomaaliyeed, soo dhawaada caawa walaalayaal. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweyneheena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu maanta oo sabtiya kulli imkaaniga waa subaxnimo, dabcan waddankeeni Soomaaliyana waa subaxnimo. Wuxuu ku soo eegaya, ku jeesan yahay maamulka Galmudug, magaalooyinka Dhuusamareeb, Cadaado, magaalada madaxda Galmudug, bulshada halkaa ku nool. Waxaan leeyahay gobonimo, waa dad fara badan. Heestan aan ku furtayba barnaamijkaba waxa sameeyey Soomaaliyeen wax suqraa qurux badan. Nin reer Galmuduga ama Galkacayo meesha laahdo, Dhuusamareeb sidoo kale meesha laahdo, Cadaado gaar ahaana. Aa, waxaan aad iyo aad u xusayaa kii xanaaqaya isaga u taalaya, kii nicigala wareegaya, waxaasoo dhanba jaraa cadiid allah raxmaanka u naxariisto. Wuxuu ka soo jeeday Gaalkacayo, waa meeshii goobta Gaalkacayo, waan ogahay qabiilo, horta qabiilada Soomaalida waa walaalo oo isku wada midba. Laakiin jaraal cadiid oo sacad ahaa dabcan, oo nin habar gidir ahaa, halkaasuu ka soo jeeday allah raxmaanka ha u naxariisto. Anigu haddaan Cabdisalaan ahay, horta taariikh gaara buu ii leeyahay ninka la yidhaahdo jaraal cadiid, haddaan ahay Cabdisalaan. Walaalayaal, markaan ku noolaa meesha laada South Africa ee aan college ka dhiganayay magaalada Nala Spread, inaan kana imika South Africa ee igala soo hadlayay, dabcan jaraal cadiid horta muu jeclay in Soomaalila kala jaro. War Soomaaliyey Cabdulaahi Yuusuf ilaha u naxariisto, Maxamed Siyaad Barreel ilaha u naxariisto, inaan Cigaal ilaha u naxariisto, jaraal cadiidna ilaahay u naxariisto, intii dhimatay oo hore oo dhanna ilaahay u wada naxariistaba. Waayo gebigooduba kursi bay isku haysan jireen, ba nimankaasu niman madax oo sharaf labay ahay, iskumay haysan jirin inay dekad iibiyaan, inay imaaraad noogu yeedhaan, inay amxaaro u yeedhaan, waxyaaba noocaas. Waayo raggaasu markay meesha ka baxeen baa amxaaro inoo timi, imaaraad inoo yimi, dhulkeenii la kala qaybsaday. Wallaahi markii Maxamed Siyaad Barre noolaa, ee Cadiid noolaa, ee Cabdulaahi Yuusuf noolaa, eena Cigaal noolaa, waxanba maynaa noqonba, allah raxmaanka u naxariisto. Marka caawa reer Galmudug waxaan leeyahay, anigu Galmudugiis baan ahay caawa, oo bulshadaasaan kasoo jeedaa. Iga adkeeya, bilaa calaykum caarkiina seega. Madaxweynuhu idin imanayaa Galmudugna ma laha ninka la yidhaahdo Shaydaan Wasiusey iyo kan halkan ka soo qayliya. Reer Galmudugow, madaxweynuhu idin imanayaa. Waa iga raali hada, nio qofkan soo garaaya wey inan baa meel iga soo garaa. Halow, waalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhow walaal, magacaagi iyo walaal meesha igala soo hadlaysid.
هيا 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 ورا ما إن شاء الله الله يبارك هبلا هو يومين كي يا هبلا صومالي بعد يا دولة شعلا ورا السودو. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ماما. ألو. واكم مغلا يا هوي السودو. أكبري. واكم سودو لنا يا نصيدو كلا. قاني أوف. قف بايغا صودح قليبا وي سبكي ماما سيكو سواعيس. Sorry, mama. Sorry, kusodo. Sorry. Well, I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go ما شاء الله هو يا الله يبارك والله دراويش مركا تري سول اد بانو فرحي ما شاء الله وهلكا سو ماشي حدود هدي وتالي دراويش يا سول بدن بان شعلي ان هكا ان كو لا شيغو ما غرات ما شاء الله شرو الهي باك حالي هل ما دا سو حي جسد سو هلو سلام دیگر بیاد تا کوک کردم. سر دوباره مگه آگه میشه اگر سوال دی سوال اگر حاله او متراویش تیو و سب که اگر حاله ام تو و سب که سوگر است نمبر که آدیا بول لگ سوگر است سر دو مگه آگه ولی میشه اگر سوال دی. ولی حکم سهمیه یوروپ حکم سهمیه اتکالی ماشاءالله نیو ادب کوف حسن های شکافی آن دانو هیسا سومالی رس اکثر رس کدوم کجالاده لایا کجالاده میاد وحش آن دانو کبتر مگر ما شاء الله الله يبارك ورا العبد غني الله يبارك ملا انجليز كيف سوى عسى ورا رير قال كعيات ورا الله يبارك شكرا هاي وينها دولت الفضرة كمحمد عبد الله الفرماجي محمد مناتك ونوعي ماريو ومريو إلا قال كعي حقو سيجاري برحلي إلا دو سمريد وتغيو سوماري محمد يسوكيري يسوكيري مدخيرها سان وفرح سمهي يهو ما شاء الله إلهي ألوي ساك قبط إلهي هوري هوديو يهو أذيقنا بارك سوماري أطمن إن دونوكو أقولي أخصو عين أكو أمان ساعة طوال حيا مكرك ما شاء الله الله يبارك ورا عبد الله الله يبارك شكرا ورا آمين الله يبارك ولا شكرا الله يبارك kaasumida habaar boqo waaralo ummada Soomaaliyeed oo dhan buu isku diraya qof caadi ma aha ilaheena dhaafiyo waayo wanaag nima xaarbo shaqo waaba xaarba Soomaali Soomaali caadi ma aha beta ma wallahi beta ma ummada dhan isku soo baxday ninkii jacayl uu imaaraad iyo Itoobiya iyo Al-Shabaab ka iibiyo
dowladdaas ilaahay subxaanahu watacaala raascasay raaskanbo ninkaa laga jeclaada inuu istaaga ninka jecel naxadinta uu ka nahay caawa takhtar buu ku jira hol qofka soo taqaana wa cadeemi kuu sheegay waa confuus naxadin buu la gala takhtar uu ka nahay soo dhaweynta gaalkacyo iyo soo dhaweynta badqaal laga soo dhaweynay buntland farmaajo uu maray gobollada dhexe uu maray ilaa muqdisho meel kasta laga jecelaya markuu arkay xultar ugu dambaysa right now takhtar buu ku jiraa arrinta gaalkacyo dhaweynta sidoo oga nahay ciyaal yar lagu aragtay intuu lacag siiyey uu sawirka farmaajo jeexjeexa wali wuxuu yidhaha taxaaf bound baa ciyaalka taxaaf bound bay leeyihin oo arkay walaal ilaahay inoo daayo walaal madaxweynuhu walaal karaamadeenni wuxuu sidaa dabcan waana madaxweyne runtii af gaaban oo aan ummadda ilaahay soomaalida ka nabad galayso allah inuu daayo allah karaamay waan ogahay dhibaato fara badan waa lagu hayaa laakiin runtaa fiican walaal qofka samada laga jeclaado dhulka arligana waa laga jeclaadaa madaxweyne farmaajo ummadda soomaalida dhan baa jeclaatay anaguna ummaddiisa uu madaxweynaha u yahay soomaaliga waa maanta sumcaddeedii xasanadeedii isaga sida allah inuu daayo cadowgiisana ilaahay jibiyo abdisalaam waxaa kuu jecelnahay maxaa kaagala reer barxale haddaan nahay soo dhowo xaasbaan waxaan jecelnahay madaxweyneheena xaas xeeraanu jecelnahay ra-iisaareheena farmaajeenu jecelnahay dowladda soomaali inay horay marto oo nabad raascasay raiskaboori ummadda far ay noqotaan jecelnahay arisu oo caawa takhtar ku jiro caabadaataha iyo waxa la helmaata imaaraadka waxyaa lasoo tuurtuuro laga siiyo oo la soconaa xaaladiisa ciyaalka yarro kawa masaakiinta oo maanta barxale taaginayay waxyaaba beenbeen buu usoo diray waa la yaqaana finnada asaga ka dambeeya ka kacday meesha waa la og yahay wixiina waa la dameeyey waa la dhameeyey waxaan leenahay madaxweyne farmaajo weelkan baa leenahay ilaa wuxuunotgbuusamarebu noo tegayaa rasuulul jamaac madaxweyneheena noo diyaarsan madaxweynehenarasuulul jamaac noo diyaarsan weelkan baan leenahay ilaa mataqaanaa farmaajo iyo khayre ilaahay subxaanahu watacaala kuwii soomaaliya khayr loo soo diray allaha ka dhigaan leenahay waxa adowgooda allaha ka qabta amin allah ya barik allah ya barik walaal shukran allah u karaamay walaal allah ya barik shukran walaal hello assalaamu alaykum wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh soo dhow walaal magacaaga iyo meesha ay kala soo hadlaysid walaal maraysa masala sabiya abdisalaam kitilmanaad baan ku salaamaynaa soo dhowo walaal barnaamijka maraykan minnesota ay kala soo hadaysaa waan dab ayaan filayaa dabcan barnaamijka walaal waa la socotaa waan malanaya magacaaga walaal adoo iga raaliya barnaamijka waa la socotaa waan filayaa magacayga walaal waxaa la yidhahdaa hadar shigshiga hadar ku soo dhowo walaal barnaamijka maxaad nagu darsanaysaa ama su-aal baad qabtaa ma raayi baad nagu kordhinaysaa ku soo dhowo walaal walaal rayi baan idinku kordhinayaa waxaa idinku waxa weyaan horta marka horena aad baa idinku hambalinayaa soomaalinimadu waa ularasho waxa weyaan adiguna inaad soomaaliyeedu baa tahay daahir calatuna waa inaad soomaaliyeedu maasha haddana labadiin ay dalaygaasu idin kala dhigay magaranaysaa waa run walaal waa xaqiiq marka walaal waxa weyaan aad baan kugu hambalinaynaa garabkiinaan taagannahay meel kastaad joogtaan iyo meel kastaad joognana waxaan nahay inaan sabada hin dhalinyaro aad idinku faraxsan idin garab taagan shaqada aad wadaanaha ka caajisina idin lacag idinkuma siiso laakiin umadani nimo waxa weyaan inaan sabada hin rag duur bay ku jiraan oo dhiigooda ay u shubayaan aynaa inaan lamira inu ku taageerna dowladda mar haddii aynaan duurka gelayno inaan qoriga qaadanaynin waa run waala xaqiiq weyaan wala mar hadda inaan dalkii maanta joogin inaynu dee qalbi wax daafaca nin abwa alaburo salaan canabin odhan jira wuxuu yihi afku wuxuu la xoogayahay maqliga xawda kaa jira war inaan afka ku difaacnaa iyo hadalkeenaba ku difaacnaa maa inaan isku aamusno inan moral support weyaan wala waarun hadarow soomaalidu waxaa jirada afba bilaabo baxshay waxa weyaan waxay soomaalidu ula jirtay dhagax meel dhow ugu dhacaa dhawaaqna meel dheere waarun xafadu meel ayna gaarin buu afku gaadhaa ma garatay marka maadaama inagu aynaa qoriga qaadanayn waa inaan afkeena minaa soomaad irkin sax si fiican allah ya barik aad baan idinku ambalaynayaa waxa weyaan
macnaha qof kastoo damiir le oo macnaha maskaxda ka caafimaad qaba oo samakatalaysa dareemi karaa shaqadii hawshaada haystaan culus. Marka anigu aad boo tambriyadaa sara idiin soo galaay saaxiibkii bay ila joogo sida dooniya macnaha sumada fil inababa hadashaan oo kuguula jiray telefoonka aad salaanta tilmaan magaca miskiin lagamaha aad bal idinku hambeynaya saaxib qaali saaxiibkiinoo kuriibaya apple hoo isagaa jirkii deerahiisa alaaba. Haye walaal ku soo dhawaada walaal Allaah ybaarik warniyo Soomaali dhaw walaal dhamaan bulshada Soomaali dheeradu maasha Allah way caafimaaday ku soo dhawaada adiguna Assalaamu alaykum boqorto yaad dhamaan baa ku salaamayna adiga iyo bulshada ku daawanaysa aad iyo aad baa ku salaamayna Allaah ay salaamayku malaa'ikta ku salaanta walaal soo dhaw anaguna sidoo kale aad iyo aad baan ku salaamayna walaal waxa weeyaan rag aan ku faanaa diin waxa weeyaan u kacay bulshada Soomaaliyeed anagu waxa weeyaan dhamaan wixii bulshada Soomaaliyeed aragtida saliima qaba ee aragti caafimaad qabta qaba ee dalkooga gaarsiinaya aad iyo aad baan u taageeraa inaan waxaad leenahay waan taageeraa dhammaan waxa weeye shacabka waxaad tiidiin iftiin u soo baxay magaalada maasha Allah Allah ya baarik wala Allah karamee shukran waxaan leenahay meel kasta oo aan joognaba waan ku faraxsanahay rag aan aad u taageeraa tiin adiga ninka waxa weeye abwaan buulkariga caashaqada waxaan leenahay niyow halka kasdii wada aad iyo aad baan idin ku hambalyeynaa madaxweynaha soomaaliyeedna waxaan rajeynayna guul iyo gobonimo shacabka soomaaliyeed ee wadaniyaan waxaan leenahay dhammaan meel kastoo ku nooshiin barwaaqa iyo bashash ku gaara waxa weeye sanado badan shukran wala Allah ya baarik wala nin dhalinyaraha wataniya baa too dalkiisa jecel Allah raxmaanka dalkeenna iyo madaxdeennaba haynoo guureeyo waay guusha madaxdeennu waxa weeye madaxdeennu guuleystaa waa dalkeennu guuleystay wala Allah ya baarik aad iyo aad waan aragtay wadamadan qurbi ee joogno maanta dhalinyar baa hoggaaminaysa magaraasi dhalinyar baa u kacday dhalinyar baa waxa weeye aragtida caafimaadka qabtay iyo nabadda lagu naaloonayo dalka waa run walaal xaqiiq dalkan aan ku noolahay Faransiiska walaal madaxweynuhu waa nin dhalinyaro kibigiisuba malaha farsanuhiga weeyba oo dabcan waa nin dhalinyaro Allah ha daayo isagana Allah karamay imaan walba qoba lehda waa ninkaana marti geliye madaxweynaha Faransiiska weeye dadkeenu waa inay fahmaan dadka wadanka waxa weeye aragtida ku bedela horumarka iyo nabadda horseeda inay dhalinyar yihiin qofka hoggaanka wanaagsan aragtida caafimaadka qabtana in waxa lagu taageero aragtidiisa iyo waxa weeye maanta madaxweyne Farmaajo waa nin aragti ka fogaaday qabiil waa nin ka fogaaday aragti waxa weeyaan dib u socod waa nin ku hoggaansamay inuu dalkiisa iyo dadkiisa meel gaarsiiyo maanta waan aragnaayo waxqabadka ay dadku ku naaloonayaan maanta dee Muqdisho waad aragtay maad maqashay Farmaajo intuu waxa weeye xilka qabsaday wixii isaba joogaa ay ka dhici jiray ma jirto ma jirto war Allaah ya baarig waa ummada Soomaalida walaal in waan maasanta walaal kula telefoon baa igula hadlaysa ma jirto walaal waa anaa wax rabay inaan u sharaxo ummada u sheego dhaahdo war niyo wanaaga weynaynu faafina oo aynu wanaaga buunboonina oo wanaaga jecelana intii madaxweynaheena la joogay qaraxid xitaa way naga yaraaday oo nidaamkii idi diinadii ummada Soomaaliyeed ee qabkoodi baa sare u yarakacay sare xitaa u kacay waa halkaas oo looga sii dhawaado gobanimo waxa weeyaan aduun madaxweyne Farmaajo xilka siyaasadeed inaan wadankay ku noqono wadankay deganaado maasha Allah Allah yabaarik marka waxa weeyaan waa in maanta dalkeenna waxa uu hoggaaminaya laba nin oo dhalinyaro oo hoggaan fiican waa inaan ku taageeraa waxqabadka iyo horumarka ay wadanka ka sameynayaan shukran wala Allah ya baarik Allah akramiy wala Allah ya baarik marka walaal aad iyo aad baan ku salaamaynaa waxaan ku rajeynayaa anagu waxaan nahay ragga ku jooga gobolka waxa weeyaan Nashville Tennessee baan ka soo salaamaynaa anagu Minnesota ma joogno ragga halka ku joogaanahay waxaan taageersanahay adiga iyo dhammaan samaha jecel ee wanaagga jecel ee wanaagga saaxiibka ee Soomaaliya inay meel gaadho iyo horumar gaadho waxa weeyaan ku naaloonaya aad baan idin taageeraa waxaan waxaad leenahay guleysta meel kasta joogtaanba shukran walaal Allaah ya baarik Allaah karamay Allaah sharfo dalkana Allaah raxmaanka ah inuu dajiyo walaal qaali aamiin walaal aad baan ku salaamaynaa ayay shukran walaal dhinaca ka jira walaal kulay dabcan dadka la soo garaacayaan walaal Allaah ya baarik igar hale hada walaal dhammaan tiim baa caawa weekend tesaka waa weekend oo meel la maadayo britana waa sida Soomaaliyeed baan ku soo dhoweynaya Barsan. Hello. Hello. Hello, walaal soo dhow
magacaagi walaa meesha ay kala soo hadlaysid adigoo raaliya. Walaal magacaygu waa Jaamac Sheekh Cabdiqaadir Ciise. Jaamac Sheekh Cabdiqaadir Ciise oo dabcan maradheen maarig baad iga soo garaacaysaa walaal, siduu dee mobaylkiigu sheegay adigoo raaliya. Aad wey walaal. Hayo walaal, kusoo dhawo barnaamijka, wala socotaa waan filayaa. Ma su'aal baad qabtaa, ma ray baad nagu gudbi nagu kordhinaysaa, maxaad barnaamijku darsanaysaa walaal? Walaal, waxaan ku darsanaa inla kala roonaado oo lagaadeeni inuu xunna allaha soo hadiyey ayaa leeyahay. Masha allah, allah ya barak. Intii xunna ilaahay soo hadiyo, inta dambe inta kale soomaadana inay isticmaalaan adduunna haddii u qornayna waxaa leeyahay shadeedo madare allah ka tuuro. Hataan haydaadu qorninahayna dhaafaanba, inta xunee fayraska dhaafaan. Aamiin, allahayna dhaafiyo walaal, tashuush oo dhan allahayna, waayo uma baahnayn ba soomaali weynu daalnay walaalo, qurbayo ku xuntibeen ku daalnay. Kafiir ba idin sheegaya. Haye, marka omkamba inta biyo waayeen oo roob waayeen abaar ka dhacda ayaa waxaa la dhahay alabarya baa la alabarya ilaah la joogo. Haye, maxaaltooda qurubtii baa sii gala jeedada. Sax, marka nin sheekh baa la tagay, nin sheekh baa wuxuu dhahay waa albaryana bal kaalay u dhahay inta meeshaan albaryaha lagu dhuhu dhahay dad oo ilaah baa ku jiro. Qabaa-ilan isdagaabtana meesha bay albary ku dhigteen roob oo ilaah u keenay barwaaqadii sacadii sanadka waa sidoo kale sanadka saxa sidoo kale. Marka ninka sheekh wuxuu dhahay kaalay u dhahay meesha hal qoda madax doofaar ku jira madiin qoda meesha madaxan doofaar ilaah idin madaxan doofaarka ah ayuu ilaahay rab idinku siiyey maxaa yeele qurubtiina hansooda jirto dhah marka muwafaqad waa sheekh qaali ah soomaaliyana muwafaq allah hadiyo amiin allah ka dhaxsaaro haddii soomaaliya heshiiso cid keeda sdacato dhexgalaysa mala baddaan sheegayo dad kale sheegaya waa been masal laakiin waxaa loo baahanya waxaa ninkanadka bon ilaa rab caseer joogo waa inuu isdiib iyo dhulka hadda waddankaan aan joognaa waddan gaalo oo waddan islaam laga aqoono faanti hasi taana waa nalku higeliyaa macalala wadanka adiga abdulatii lagaa faquuqo maxaadi ka dhiman soomaali ninka ku nool waa inuu xamar ku noolaadaa ninka xamar ku nool waa inuu hargeys ku noolaadaa taas buu nili abtigiisu waa soomaali jilowada jeediga waa run xaqiiqi weya wala kaatumanaynan khayr allah ku katimo adigana kor allah kaa dhigo inta soomaali jecelna allah mideeye adiguna allah naga qabto nifaaq iyo shabaab iyo wixi qurna ah aamiin allah ya barak shukran wala allah ya barak hayo wa allah ya barak salaamu calaykum sayidi waalaykum assalaam bulshada soomaaliyeed dhammaantiinba meelaad joogtaan ba waa cabdisalaam gentleman iyo barnaamijkeenii midnimo qaran dabcan ummadda soomaaliyeed ee walaalayaal soomaalinimadu waa muqadas waxaan kuwana tashuush kuna naga bixi doonaa insha allahu tacaala haddii ilaahay ka dhigo waayo nimankan ina haystaaba dowladnimadii iyo soomaalinimadii ayay wax ku soo barteen ma aha waxaanu iska leenahay oo maale yacni maaha qurbahan imika xitaa haddaan iyaradin gud maro wallaahi mid kastoo wasiir waaye ama xil waaye ama dhammaantood maamulo dhan kasoo bilowba maamulka la yidhaahdo kau kusheeya waxa weeyaan Jubbaland haddii imika axmed madow uu xil ka qaado ka ku xiga waxa weeyaan meesha la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa koonfur galbeed baydhabo ay caasimadda u tahay hirshabeelle beledweyn sidoo kale galmudug puntland somaliland maalin allaala maalintay xilkaa waayeen xitaa dalka dib uguma noqdaan dibadda u soo baxaan qurbahan inay la joogaan waxaan ina wareerinay oo dhan allah raxmaanka ahay naga qabto hadduu walaalayaal caawa dama saaka warbaliga raali aada inta badan caawun baan dhahdaa oo dee habeenkii baan la qabsaday inaan live soo galo subaxdii ma soo geli jirin maanta walaalayaal waa weekend meelna meedayo ummaddayda soomaaliyeed dhammaantood waan jecelahay nambarkaygana waan idin soo qorayaa mar labaadna waan idinku soo celinayaa facebookgeena walaala kuwiina youtubekeyga daawada waxaad igu soo raadin doontaan cabdisalaam gentleman intaas ay ku qoran facebookgeega halkaasaad iga heli doontaan haddii ilaahay ka dhigo waayo bulsho fara badan bay la soo shurtaa war xaggaanu kaa soo raadinaa xagge okay kuwa waa walaaladay anigu walaalayaal dadka waxama dheeri nin kastoo qabiiliya laakiinse anigaa ka qolo adag waayo anigu markaan leyay nin kastoo qabiiliya anigaa ka qolo adag waan idinku celinayaa waxaan ku faanayaa ummadda soomaaliyeed oo dhan waayo sidee baa nin kastoo qabiiliya qabiilkayga waad garanaysaane qabiil kastoo soomaaliyeed sidee baan uga qabiil adkaan karaa waxaan uga qabiil adkaan karaa hadaba soomaali waxaan ku dhaadanayaa
oo aan ku faanaya wadaniga dhabta, waxaan ku faanayaa oo ku dhaadanaya qabiil kasta oo Soomaali, gabooye ha noqdo, ciise ha noqdo, samaroon ha noqdo, hawiye ha noqdo, daarood ha noqdo, isaaq ha noqdo, inta caafimaadka qabta, intaasaan ku faanaya. Laakiinse inta xanuunsanaysa odhan ilmo xanuunaya, ilmo niicaan u bixiyey, hiidda road ma caqligoodii garaadkoodu ma shaqaynayo, aragtidooduna meel hoosi taagantay. Waayo qofku waa inuu isweydiiyaa, war qurbaad ku nooshahay? Soomaali baa tahay, dalkaagii wuu burburay, dalkaagii maxaa kaa burburiyey? Kuwii dalka kaa burburiyey baa weli ku daba jooga. Qabiil muxuu ku taray? Qabyaaladii maxay kuu qabatay? Maxaad horumaray ka keentay? Halkan aad joogtaa ma markaad Facebook iyo live halkan noogu timaada odhanaysaa dee Itoobiyaa noqo, sinjiga iyo nasabka nooga bax. Talabaad marka wax laguu sheego waa inaad wixii dib u xisaabtantaa oo aad isu geysaa xisaab oo taada war horta kaalaya. War waxaan maxaynu wallaahi ma shaqaynayso, nusqarni bayn iminka ku jirnay maamul goboleed. Laakiin waan ku faraxsanaa iminka ididiile iyo ummaddii waxa timi horumar baa yimi. Marka walaal, markaan leeyahay nin kastoo qabiiliya, qaar baa waxay u haystaan, dee qaar baaba iga booyi doonaba oo qabiilada Soomaalida afka taaga odhan doon sidaba nagu qolaadagay. War nin kastoo qabiiliya anigaa ka qolaadag, wallaahi inaanan qabiilana bacayn. Soomaaliya calankayga san jecelahay, waana kaa calankiin. Waxaan kale odhan waa maala yacni wallaahi dunidugna kaasay noo aqoonsan tahay, guusheennu kaasay ku jirtaa, calankeennuna waa ka. Nin kastoona markaan anagu maanta aamuso, qaar baa nagu odhanaya deni iska aameyo shaqadaadii, war markaynu wada aamusno ee uu nin kastaaba hawshiisa iyo danihiisa gaarka anaguba danaan u leen, hawlaheegana cidna nooma qabato, kaalkaayna xayawaankaa naga soo maagayo, war kumama naqaanaba, hawsheeda nooma qabatid, shaqadeeda nooma qabatid, waxaan cunayno adigana looma kaa soo dhiibin. Allaah raxmaanka wax taagaada noogu soo dhiibay, barnaamijyadii hawlaheega iyo danaheegu nagama dayacmaan. Markan aniguna aamuso dhammaan Soomaali oo dhanna aamusto, yaa ka hadlaya u doodaya ilaan dunidana walaalayaal Soomaali waynu aragna. Qofka wadaniga waxay ku odhanayaan iminka baryahan dambe odhaahbaa soo baxday ku odhanayaan waa goolwada oo dowladda lacag soo shubatayo, war dowladda masma naqa. Madaxweyne farmaajaha la hadaayo waa madaxweynihii qaranka oo madaxeygu saarayo xasaanadeediibu sideed, ra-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 
dhaxay ilmo bukaan dhan ma joojinay war anaga abdulli gaas xasanadeed ma sidii musabbixina ma sidoo sharif sakiin ma sidoo nikeli raado hatay da rusheegan ilaahay ta ka baqan salaad uu isa qabtaan wallahi been ali albaatinu munaafiqiin baatin marka aad qurbaan ku nooshin bintina badan qurbaan ku nooshina waxa la idin weydiyaa imaamada waxa la idin weydiyaa madaxweynin waa kuma waxa taan dabana dewa madaxweyna farmaajo balna noo Soomaalida walaalayn in ilaahay bala war ilaahay soo hadiyo inta xun oo dhan wallahi qaar badan halkaan ka arkayo ilmo xayawaana waxay koodanayaan oo macaan la ciyaalkooday walaana moogto mise marka ciyaalkooda iskuulka u dirayaan ay u reeyaan Soomaali ba to kismaayad ka timi walaa weyn isugnay ilmo xayawaano oo anagu inaanan waxba idin qarinay way idinkuna waxba ma qarisan anaa waxba idin qarin maayo Soomaali iscilaada ciyaalkooda waxay koodanayaan jaraaxsi baad ka timi waxaad ka timi gobolka la yiraahdo Jubada dhexe Jubada oo soo qaran buray meel aan kooda nimay mugto anay ila yaabaan soo waan in waar waxaan iyo waxaan wallahi ciyaalka markii iskuulada aadeen xitaa Faransiiskan la joogan waxa jiraan aabo iyo hooyo de Soomaali baad ilaa hadii kale ciyaalku way fashirnaayaan bay bunno maxaan iyo gumaagaysa suudigan ciyaalka markaa halkan iskuulka u direysaan ba Soomaaliga ka daaya calaamada yar ee qabiil ku leeyahay waa ka Soomaaliland qabiil baale kibula qabiil baale ki qaranku waa kan ciyaalki confusion bay qaadan waxa ku leeyahay ciyaalku war calankan aan xitaa ciyaalkiiba waashan war calankan aan u leenay hooyo ay oranayaan iyo aabo baba iyo mama ciyaalkii rawal la dooxay calankay goorto waaki way markay ama kilishka joogan ama ay joogan een allah musta'an war ma nii urdu ma joojiye macallad markii qaar ba waashay ala idin soo hadeeyo dumaro walaa maxara anigu in kala tagalamaya kuina qoy ka soo jeedo wallahi tagray habashigii u ri u reeg inta Soomaali diidan taala Soomaali waxa Soomaali ah su'aal baa diidinaya lemaan tim soo jeeste qalbiga nafra noo shaqay bilaa aleekum
soo Soomaali malihin oo walaal malihin ina Soomaaliyeed shan maamul maanta lix maamul baa jira maamulka Soomaaliland maamulka Puntland ka Galmudug ka Koonfur Galbeed ka Allaahu Musta'aan Jubaland Hirshabeel waa lix maamul bal su'aal qoran idin weydiinaya qaar badan oo halkaas oo aan tee marka tee waan isku dad baan u nahay laakiin iyaga walaal xanuunsanayaan wana caafimaad qabaan ayaan rabaa inaan iyagara anigu ummada Ilaahay baa Ilaahay soo diro ummadayda Ilaahay tee Nabiga Cali salaatu wasalaam horta Nabigeena Muhammad aku saliye dhibaantiinba Allahumma sallam sallam Allahumma sallam sallam sallallahu alayhi wasalaam Nabigu wuxuu ka bilaabay horta iyaga raali ah wal qofkaas oo hadhay ugu soo raaci wal shugo shugo waa hadal kay ka dhax kalayaan ba hello soo dhow wala magacaaga ma sheegay salaadisid waxa ay muqtaas faa'iida tarmaan ka qabtaan maya charma bay raasale sawala magacaaga ra Mumtaz Valera, waraan u charmaan kala saadlaya. Mumtaz. Salaam aleykum, waxaan Soomaaliyeed. Mumtaz, oo charmaan kala saadasa. Soo dhow waraan. Ha barnaamijka waraa ku darsana saadiga raaliya. Waxaan ku darsanaya Galmudug madaxweynaha mana insha Allah waxa rajaynaynaa madaxweynaha in Galmudug si fiican soo dhaweeyso. Farid Kubani iyo Farid Sirada Sheikh, ma sha Allah. Waana garabtii waa sharaf fi isbuulee. Aduuna doos ku qabta dumar dambaani kirsi insha Allah raali taadan wa qaan doona. Ma sha Allah wala Galmudug waa jacayl oo caawa barnaamijka walaalka waxaan u qabtay bulshada Galmudug waa walaaladay waa calaanin jiray walaalman mar iyo dhif laakiin bulshada waa walaaladay waa soo maray waxaan daayir calaasi waxaan u soo raacday ma moqto qof xun inta fiican baa ka badal ma dood arki madaxweynaha ugu soo hadlay yiri madaxweynaha soo dhaweynina ma sha Allah soo dhaweeyay baa sharaf iyo isbaad leedin karaama leedin ilaahay idin karaamay idin sharafo ما شاء الله الله هدايو اننتا ممتاز بلده طبعا هو انن وان دي طبعا وهبلا سومااليد وانو هبلا سومااليد وان جعلهايبا جرمان waxay ka soo wacaysay jerman طبعا nimanka ama dimahay maamulka galmudugna waa abtiyashood walaal markaa sheekan idin waday iga raali ahaado walaal idima soo qaban karo horta fiican qofkay gula ka soo qabo walaal pal ku si palan biyeela waan soo qaban la waa jiraana qof kasta inuu fikir kisa la kaliibto laakiin wallahi idin ma soo qaban karo anuu baa si kalaan u isticmaalaa live-ka marka aan isfahmi doona insha Allah ta'ala sidee roob aanu isticmaalo xitaa dad YouTube-yada ma lahayn gaar ahaan sidan balaana baan isticmaala marka walaal su'aal baan ni weydiinay Soomaali lixda maamul ee Soomaaliya ka jira miya ina Soomaali xitaa mumtaas taasna walaashanahay halkaaga soo garaacaysaa miya nin hiriblaa oo Soomaaliya ama qof Soomaaliya ama nin Soomaaliya ba miyu ina Soomaaliyeed oo ka tagtay gobolada kale Soomaaliyeed oo ama Hargeysa ama Burco joogta oo ka timi ama Boosaaso ama Garoowe kale
ama ka timi cadaad oo kale ama ina Soomaaliyeed bal u fiirsada hadalkayga oo burca ka tagtay iyo Hargeysa iyo Boorama iyo Berbera oo tagtay meesha leedo Garoowe ama Balad Xaawo ama meesha leedo Baydhabo ama inta maamuladu ku jiraan ama Balad Weyn ama Muqdisho kale miyaa ni Soomaaliya oo flagaadeeyay oo caayay oo waliba nambar ku dhuftaaba Soomaali bal su'aashayga jawaab hadduu sa ku dhufto inanta Soomaaliyeed ee gobolkeedu inta ka soo jeedi soo qabi waa hablaha ama dumarku waxa weeyaan wax la yiraahdo mageyno dumarku mageyaan in nambar loo geysto iyo in la flagaadeeyo iyo in laba taabtaba rag waa haba hadduu waxa doonaan isku sameeyaan billaah calaykum Soomaaliye iga soo jawaaba qabiil kasto Soomaaliyeed magaalo kasto Soomaaliyeed ina Soomaaliyeed ama qof tumaro Soomaaliyeed hooyaha noqoto ama inan ha noqoto ama gashaanti ha noqoto ama inan marwaa ha noqoto oo wadla ha noqoto miya inan to Soomaaliyeed markay magaalo kale oo Soomaaliyeed oo magaaladeedii ay u dhalatay ama ka soo jeeday ahayn miya wax lagu yeera oo wax loo geysta dawaa maya hadaba Soomaali amharadan ila jicleysinayo ilaali amharadan warane hadii xitaaban sheegaya inanta Soomaaliyeed wax la yeero oo magaalo kale wax lagu yeero wallahi waa la isku dhintaayo ka wax yeelay aakhira loo diraayo ka ugu dhow ee Soomaaliga ba la dagaalam haduu xitaa inaadirkii yahay waa wuxuu hayaba ku dhuftaba waydinkii arkayo kiibudlan meesha lahado boosaasameen stilo garowe boosaasheen inanta Soomaaliyeed ku kufsaday waa ki dhulkuba ku yaraadayba ee dhulkiiba meel uu aaminiba waaye markii dambe lagu soo qabtay meesha lahado Kismaayo muxuu haduu fariinimo dhaqanka Soomaalida waa sidaa waa hablaheen waa mageyno dhaqanka Soomaaliyeedna waa dhaqan ku beeskareysan diinta Islaamka waa gobanimo waa ki ka carray muu joogo imkana xabsi ku jira hadaba Soomaali Plaa oo mirka ayga qora Addis Ababa meesha la yiraahdo wallahi ugu billaah inaan been idin sheegin hablaha Soomaaliyeed gobolkay doonaan baa ka soo jeeda uu reego oromo ilma xayawaanka Addis Ababa dega ee halka jooga ayaa markay meelaha hilibka inantii soo martay baa garanaysa warniyo wallahi inaan dhigi Soomaali weyn ka dhamaade war Soomaaliyeey waniga idinku dhig war hablaha Soomaaliyeed magaalo Soomaali degan tahay oo qof sinjigiisu Soomaali yahay oo dalkii Soomaaliya kamida macaajiga amhaar aniga qaaday jijiga u joojinina wallahi inaan ina Soomaali oo qabiilkeedonta baa noqoto inaan ni Soomaali dharbaaxi karin inaan ni Soomaali waxba yeeli karin haduu yeelana wallahi ka taagan baa la dagaalamaya oo wallahi baas marinayo aakhiro u dareeba mana yeelo inuu u dhawaado u taabto hadaanay dad iskaranayo saaxiiba ama isfahansanaanay ahayn ama dad ee walaalayo kaftan ka dhaxay waa kaftan wadaag goor jira laakiin soo waxa dhacda meeshan ee loo xayeysiinayo odageer niiclaha ay ka sheekeyay Hargeysa joogay raahda xamartu waatay xamartu ina xayawaan war aadi sabab waxaanu dhahayga u soo taagnin oo aan soo taagnin kuwa hilibka iibiya ee hilibka ka shaqeeyay adseba joogay hablaha ayaga Soomaaliyeed ee gobnimada leh sharafta badan ee quruxda badan ee anagu aanu baabine hadda ragnahay ee aanu dawladda ka burburinay inkastoo wallahi adseba soo martay oo ama adseba ka soo dhooftay wallahi way garanaysaa macaan waney u taniga saara ma tan waa xabashiyada waay xabashiyada oo dhan wallahi blog baan ku qabanayaa waay wax jiraan ahayn ama gabigeedo burac ay ku garaastay ama Hargeys na wallahi kuu burac hoogi waa waxa dhikr ku qasinay mooto kuu wallahi burac ee Hargeysa keymi maxaa hablaha kala baan ugu aanu qoraalayna wallahi oromada dirbaaxda oo billahi oo tolahay iyo u reegada ad sabo ku dirbaaxda masaanika Soomaaliga ee afar xiniyood ka iska dhigay dhaha raashada saxaab bar full of nonsense ee markuu burac Hargeysa jooga meelaha ku sheekaya xawashada waa walaaladay waanu soo taagnay caawoliba waxaan rabaa inaan halka fariin baan u marinayaa wallahi inta la dharbaaxo oo markay ku taado waraaqadkan iga bedel ama roodidan iga bedel ayuu yiraahdaa Soomaali qoshaasho
Soomaali baa tahay xayawaan baa tahay masay forestan kuwa geesiyada iska dhigaanay maalin markaad iga soo caayay ilma xayawaanka ayaan hidde iyo dhaqan minnaba u lahayn taasoo midna baa isaaqay ugu dareysa walaalay taalkaa ka soo hadlaysa marta luqadda ku hadlaysaan garmeeya aniguna iyadaan u dagaalamaya kuwa maanta maamulka istaa ku dhigaa muxaarada walaalay annagu waxaan ogahay kuwa isaaq Soomaalida kalaba hay dambaya wallahi Ethiopia waa lagu gumaystaa tushaasa looga kaca Addis Ababa noo faananaya kuwa isaaqay burcay argisa ka yimi Habashiga Oromada takrayga waa dambaya takrayga waa gobba waa ninki waa ma nimanka Addis Ababa xukumaba wallahi uraagada iyo Oromada dusha kale kaadba ma hadli karaan Soomaalidana wixini weey sanigii soo geyn sanigii boolimi kale wada joog jirnay sanigii caagada ku wada qeyb jirnay sanigii marfishada ku wada qeyb sanigaana u buul ku ciyaar jiray dhaystu meeshiisi sanigii burcaanka iyo maqaaxida laada wada joog jirnay gormaad isaaqo iyo habar jiray iyo habar nus iyo saacad maso gormaad fariidada noqoteen marka ka soo duushanad sabay ma marka diyaaradda soo raacdan ba xiniye karo afar xiniyo loo kala idin karaan Soomaali maraga waxay furi doonaa ilma xalaalku maraga way furayaa laakiin ilma xaraanku waligiiba maraga ma furaba wallahi meesha aad sabalida waxa ku taala maqaaxilaado burcaankeen hortiisa nim waxa wax loo dhin jiray mid baa baalash la ka reebinin buushay ta marku doono qaar habar jiclaaba waalo ku dhir reebinin baa tahay wallahi waa 2012 kii beenaal markaatigu soo fugeeyay kabaan ku dhii baarashay ilaa waani baad iyo baraye baas ku bartay oo anoo markaa 2009 kii South Africa maraakiimo amhar iyo oromayo tona waxba qoba dafna ma yaqaanan amhar ma yaqaanan english ma yaqaanan way deesayno walaan baburay ka yimaadeen iyo hargeysay iyo gabiilayo oo waalib ay dadka la soo galayaan iyo waxaan aad garanayna wariya baad iyo wax waa isku xarifiiba niyo wax maxaa loo dhinjiray barakaasi qaar igu soo qori doona oo maqaaxidan dabaqa daabshiilno ku leeyahay Addis Ababa xawaalada ee burcaankii hortiisa waa naf xun oo gaaban oo oromo oo dabeytana wallahi di ilaahay cadaaba dharbaaxa ku dhufta bal inta halkaa iga daawan doonta YouTube-dan oo iga daawan doona markuu wax qaldan weydiiyey wasoo isku xarifi waa wallahi yaa shoqaar baa baad siin jiray waxa dee burcaanka imiyaalka hor fadhiista intu balaay waxaan garanayn bii wiidiba masaa waxaan wallahi u fadhiistay maqaaxida ka soo horjeedo inaan cartoon loo jiray oo mid oo reeb burcaada daahiray wax loo jiray walaashi hortida fadhiistay suu boolis baa ku wareeray noogu yidh baan ku wareeray waxa doon isuu yidh boolis waa laba nooc qaarna boolis federaal balaa Ethiopia ninkii soo maray Addis Ababa garanay ilma xayawaan kuma garanayaan qaarna waxa la yiraahdaa aan waa qaar dhar caawlan sito dhar yar oo caawlan bay sitaano caawlanaanku waxa wax ciido weeg saddex ciido weeg baa soo maray isagoo indhaha saas ugu qabsanay waa baalashleero oromaayo muslimi waxba sheegta waa fad dee waa baynaale marna wuxuu dhahaa habash aan reer binin baan ilma xayawaano halkii baan ku sugo kii bay ku yibeeyeen asaa waxaan ana masaan uba bedelayba luqadeeba anku waran naga adeer la speak english english nagu la hadla anagu laftiga ba ethiopiana maaha amharik maaha inaan ku hadlade anigu Ethiopian oo markaa waxaan iska dhigayba deedalkayga nimanka wala ashuriya ba garanayee aniga dhulkayga waa dhulka si feeri laado iyagaaba ay haystaba waxana sheegtay dehburu iyo geel laalay iyo baalay war anigu kana waa oran baan ku dhidan kuna qayb Ethiopia kamid baan laakin maaha constitution ka Ethiopia ma dhigayo mana dhigayo constitution ka Ethiopia waa jahiluna ma garanayaan ba constitution ka Ethiopia ama dastuurka Ethiopia ma dhigayo qof kasto Ethiopian inuu amhaar ku hadlo maalinta Ethiopian baa ma sheegtay ba masaan ku dhig war anigu aan Ethiopian baan walaahi wala ashru garanaya laakin sama it's not compulsory baan ku dhig for me to speak amharic let's speak english war waa nimanka saddexni boos ka dhaqaaqay ba wuu iska tagay halkii baan sii fadhi islaam allah hadaye hulan beemka joogta halkaasay ubadkeedu iga daawadaano ina faadumo leedo allah daayo ina tan leedahdo iyadan ilaahan allah daayo inankeed yar musamil ilaahay daayo inan kale leedahdo mudassir ilaahay daayo waxa uu adeera ee ninkii fanaanka ahay loo dhin jiray allah musta'an fulid oo dhanka iga baqaano waa ilma niic oo xayawaani baa ku soo qoraan ahmed naaji
ayaa caruurta u adeero rijigii ahaan jirin oo inantaas neeras baan jirtay Faadumo waxay joogtaa imkana ku nooshay waddanka kale ee Sweden. Marka Ilhan waxa qabay hooyadoodna haba shaqada Islaam reer binina baad dhashay oo hotel bay ku heshiisay Addisaba Amina Alcham hooyadaa isku magacaayma. Inaan Ilhan liidhaahdo waxa qabay marka nin liidhaahdo Cabdi Casiis waxay igu wardambeysay baryahan la sanad imka maana kala warheelin inuu ku nool yahay dalka liidhaahdo dalkan yar ee Jarmalka iyo u dhow ee liidhaahdo Usteri ee ma Australia waa Usteri. Dowladda hoose ee Itoobiya ku shaqayn jiray iga qalay walaal Cabdi Casiis oo daanow Itoobiyaankaaga waxa ma galayo dowladda hoose ee shaqayn jiray sirtoonka iyo waxaana hudheelka maana iska galay Cabdi Casiis baa war maxaa dhacay oo saankuru war mid xuno halkan oromo baan isleyno iyo iga raali ahaada walaal intaas aan dhameynaya nin maa talo dadkii waaway soo garaacayba. Hello. Wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Soo dhow walaal magacaaga iyo meesha kala soo hadlaysid. Am keega mar kaleeda. Maxaa la walaal magacaaga maxaa la dhahaa walaal? Yoo qof kala way soo garaacay ba. Hello. Hello. Haa walaal soo dhow walaal magacaaga iyo meesha kala soo hadlaysid. Arqofka soo wiiga ku aybay garaa la. Hello. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam walaal WhatsApp kaaga soo garaacdo number passi caadi soo garaaciga ka tooray ba. Okay, dib malahan in hooyo Soomaaliyeedana hay mar wax badan aan rabay inaan ka qayb qaato maanta Ilaahay ii salay oo Ilaahay ii saqiray dhammaan horta ummad Soomaaliyeed meel walba ay joogto wa salaamay. Oo shukran walaal salimi goor Allah ku karame. En Soomaalina horta mid walba is sarreysiyo ay mid hoos isgeeyo Soomaali horta waa Soomaali oo magacaasay tole ay Ilaahay u kasay waaru kii iska dhaafow Soomaali horta way simayeen en intaas oo sanad dib iyo rafaad ku jirnay horta hooyo iyo gabar iyo wiil iyo maxaa la dhahay duq iyo waayelne waxaanu na horta maxaa la dhahay wada siyaasi waaru waaru waa siyaasi laakiin wadaniin qana fiican oo durudin iska taagarnays mar banika calanka sidee ha maay wallahi wax lagu keenay waa ilaa intaas la wada cararay waxna wala keenay waaye hadda waxa fiicnaa leen inaanu dhahno war inteen wax ka wada qabsana hadda wadaano iftiintee aan wada qabsano maahan ina maanta kala raaracno wiilasheenina meelahay badaha ku rafaadaan wallahi danno maahan aniga aaminsana waar allah yabaari marka in saa adigoo kalena inay Soomaali wada naqdaana fiicnaa leen laanno adawgeen hal ilaahay ba halahay markaas waana ku duuri leen laakiin amidka kala adiga facaaha ducadawgi asig u raaraco adigi waxba ma qaban kartid farkaliyad waxba ma wada qabate Soomaali dhan adigoo kale iyo kasi wada fiican Allah ka wada dhigay insha Allah biin ilaahay alkariim Soomaali waxa u rajeynaa cuquubada ku dhacday inoo ilaahay wada toobad keenano ilaahay cuquubada ka saar gacmaheena ku keensan cuquubada ee dhibaatooyin ugu dhacday aamiin aamiin walaal Allah ya barak aamiin waa marka xaqqa iyo cadaaladana ku u heeliyo Ilaahay dartiis isku jeclaada la naga dhigi Ilaahay dartiis ummada deed ku jeclaalahay wax ka wanaagsan alaahay ma way jirtaa marka in badana ku salaama ummadana in badana salaama wax badana rabeenaan hadlo laakiin waa wada guuxeyna waa wada ognahay gudahan waa ka wada guuxeyna dhigkan waa ka wada guwaneyna laakiin hadana runtii u jeednaa indhaha ka xirheyna marka insha Allah xaqqa iyo cadaaladana Allahna tusaa Allahna iftiiniyo waddankeena nabad Allah nooga dhig wax nooga fiican oo sharaf ku leenaa ma jirto nin walba waddankiisoo sharaf ku leeyahay waa run waa xaqiiq Allah ya barik hablaa Soomaado oo dowdaniina Allah noo daay hablaa Soomaaliye dhimaanta ah walaa waddankeena way rafaadan qurba joogna ilma hadii waa ku asa waddayacay maal walba way ognahay waa wada dayacanahay waddankaada duu nabad ku yahay ciilka hoos ka qaniina sifarta madka qabilahan laakiin insha Allah biin Ilaahi alkariim Ilaahi waddan quruf badan oo qaali ah qabna ilaa nabad allah nooga dhigo amin salaama ummad dhan wa salaama assalaamu alaykum wa alaykum assalaam ya barak Soomaaliga hala hada warnimeeyo te waxaanad niyad iyo qalbiga ka jiraan magaciisu kuma si hada qaar ba halka balni umayow intii niyad sabab joog jirtay kala way ugu jiraan kuwa ilma xayawaano qaar aad sabab joog jiray warkiira buraan ka yimi barashla hortiis ka jiray magaciisa sheega waa garan karaysan nima jibri bar war waxa iskibidaayo maba garanayee adug tabanay kadib
ninkii noocaha Soomaalida suwaaliye blablabla iska dhigay waliba kuwa waqooyi iyo Hargeysa. Waan u hambalyeynayaa ninka la yidhaahdo Cabdicasiis oo nin reer jijiga oo ahaayo dabcan iminkana meelahaasuu ku nool yahay Ilaahay daaye. Wallaahi markii sawar maxaa dhacay Cabdisalaan waan u cadhaysantaan halkaa galay hudheelkaas oo markii kuwii booliska ahay ugu yeedhayna ay ka sii socdeen dee. Saddexdii booliska ahay dhar caasta siday. War anigu Ilaahay baan ka baqaa walaale qofka cidna uma joojiyey. Ayaan halkaa tagan war maxaa dhacayo war midna casoo baalashlaha halkana waxo kiibuu tegayo suruulahay inaan ku xidhay. Haddaad ninkana markaa Shuutoobiya dowladda hoosaab uga shaqeeyaba. Allaha taayo. War degdega badana Soomaali. War ka socda ka socda. Soomaaliya alag loo baahnay. Noocii xabashadaha baana soo doonanay. Soomaali baa naadar in nabad geliyo. Soomaali nicdooda uma baahnin. Hello. Hello. Soo dhowaa magacaaga iyo meesha kala soo dhisi. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Chantal baa waxa ku salaamay gaar ahaan adiga ku salaamay first. Walaan anigu naalay barak saadiyad baan ku salaamay soo dhow. Aad ma ku salaamay baraa waxa ku jiray ilaa sanadkan aad ka daawanay in badan aad baan ku dow Cabdi ku daawanay Ilaahay waxaan ka baryay in Ilaahay ku xiftiyaadiga ila inta kulamida gaxraadiga iyo maskaxda kugu jirta ay ku jirto iyo aqalka iyo dhimirka ku jira. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta wanaagsan Allah inagu daro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wadada wanaagsan Allah ina wada waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid kasta oo inaga xun Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo qabto cadawgana Allah inooga reebo. Waxaan joogaa waddanka Mareykanka gaar ahaan magaalada Alaska joogaa gobolka Alaska gaar ahaan magaalada Anchorage. Waxaan hadalka markaa uga sii gudbayaa su'aasha aad kaaga jawaabay. Dhammaan waynu sax gabadhan hadda waxaati uurkaasan ku wada gubanaynaa laakiin waxaan laga indhaha laga tuuran karin baa jira. Adaana xaqiiqa weeye. Xaqiiqa weeye waxa weeye maanta nebinimo waad sheegan kartaa iyo ilaahnimo weyba jirtaa kuwa sheegtayba dabcan oo bini aadana laakiin waxaa xaqiiqa ah waxaa xaqiiqada ah beenna waa been runo waa run. Waxa weeye maanta Soomaali un bayna meel kasta joognaana aad joogo qurbaan aan joogaadna dabcan qurbaa joogtaa qofkuna marka ood maanta burcabarad kasoo dhaqaabo aad timaado maanta wajaale markaad soo gaadhaad ogaanaysaa waxay tahay meesha aad joogta inay waxaad ku haysay iyo waxa meesha yaalla xabar markaad kasoo dhaqaaqdo aad wajaale timaadaad ogaanaysaa xaqiiqda markaasaad indhaha kala qaadin aldhaha sawir maxaa ka jira meesha marka dabcan dad Soomaaliyeed baynu nahay anigu dabcan waxaan nin reer tog dheer aniguna sidoo kale ka jira gobolada Soomaaliya Soomaaliya wuqooyiga Soomaaliya isku soo do waxa weeye Soomaali shacabku waa meel kasta waa sida Saudiiga oo kale Saudiiga saa shacabku waa fiican yahay laakiin dawladdu ma filana dawladdu ma filana meel kasta waxa weeye shacabku dan waxay awood ma laha awooddoodana waxa weeye marka hore shacab deeyaga laftooda shacab rabay Soomaaliya iyagu waa dawladda lafteedu waxaan maraynayaa moojidee dawlad waxaan maraynayaa qof isaga oo 100 sano jir ama 60 jir sida dhashay ma jir qof walba uu soo maraa geel jir laba jir soo wada mar laakiin mar allaale marka kursiga la fuulo waxaan un mucaaradka inaga wada dhimayay masiibada inaga wada dhigay masiibada wada imanaso anigu taa waxaan garan waayay anigu waxaan garan waayay mid waxa weeye magacyadeenu la wada baxay meel kasta fashilu iyo bedelu iyo najaxu ya meel kasta ka socda wuxuuna waa fashilu kulli kalmaddaas waa kalmad diiwaan gashay waa fashilu dhamaantood Soomaali iyo reer baadiya oo duurka wada jooga oo waxba aan hayn iyo waxa weeye iyo jaahiliin oo la oran karo waxa weeye Hello. Hello, assalamu alaykum. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum salaam ee intii ku jirta oo Soomaali ee kulligooda oo meeshna wada dhageystay live-ka. Anigu walaalow ku salaamay soo dhaw. Magacaagu waa meeshan iga salaamis. Walaal Fadima leedahay waxa kala soo hadlaa dal kooban. Kooban ma had ku darsan sawala barnaamijka su'aal baan qabtaa masa oo araha baad nigu soo gudbinaysaa iyo fikrad iyo raayi
walaal su-aal ma qabay. Waxaa aada ugu faraxsanahay macnaasa barnaamijka u baabi'iyeysiin adiga iyo aqwaan boondheri jamiilo kulligiina. Waxa ay taageeraa midnay ma qaran maasha allah allah ya bari maasha allah ilaahay garabkiina allah galo soomaali allah israxsiyo. Aad iyo aada u faraxsanahay. Waxaa ahayd dowladda farmaajo dadka aada u taageersan ilaahay soomaali guul allah siyo. Itoobiya ilaahay ha naga qaado, imaarad allah naga qaado. Heergal mudug waxaad rajaynaynaa insha allah ay si fiican usoo dhaweeyaan sidii Puntland oo kale. walaal aad nii maad celiya micnaha noo sii wada aninka waxaanahay dadku qoraal habla soomaaliya dhammaantood allah ha noo daayo. Iga raali ahaada walaalayaal halkaa waxay igu soo qortaan had haa walaal waxa iga kaa soo dhex galay. Iga raali ahow niyo whatsappka walaal numberka whatsappka walaal wa haddii uu number caadi soo garaaco uu ka baxaaba walaal adigoo raali ah wa iga kaa tuurayaan walaal. Halo haa walaal soo dhowo walaal magacaaga iyo meesha kala soo adeys. Waa maxamed sanka xaaji zaki oo jooga suudan. Maxamed sanka xaaji xaaji maxamed sanka xaaji oo suudan kala soo adeey. Maxamed uma walaal ku deynayaa sanka xaajiga soo dhowo walaal. Waa dhowahay saaxib, waa dhowahay. Waxaa tahay nin culus oo sabin kuweyn. Waxaa tahay nin sharaf iyo karaamo kale Soomaali agteeda. Marka allah ku liibaan bradan ku leeyahay, allah ku liibaan magarad allah ku karaamay adiga allah yaa baan dhammaan inta Soomaali oo qadka ku jirta dhammaan waa salaamayagana. Shukran allah yaa baarak, shukran hayo allah yaa baarak. Waxaan leeyahay hadaan fikirkayga u gudagalo, Soomaali meel walba ay joogto reeskeenboon ilaa rasaseer waa hal waa mid waa run. Marka waxaa soomaalida kuwa hargeysa joogo, kuwa burco joogo, kuwa matqaama waa laga soo gaa. Hadda waxaa waaye dula casri waa la maraya magarad waa run. Marka waxaa waaye siyaasiyiinta waxaa waaye way fashilan yihiin. Wixii tuugada iyo calasho shaqeysiyaasha cidda ay hub u dhiibi karaan, cidda halliga ay wax ugu sheegi karaan male. Boqolkiiba waxaa waaye waa laba. Intay hadda wax xun ka dhaadhicin karaan magarad waa xaqiiq waa run. Inta ku dhimanayso, inta qabiil hadda u dhimatay waa xame aysan jirin oo buri ku mushmushay ama meel sakaraad ku oo cid soo xasuusanaysana aan jirin oo qabiil u dhintay waa malaayiin magarad oo Soomaali ah waa run waa run. Cid wax ku falaysana male nin curyaana. Marka waxaa waaye qof walba intuu caafimaad qabaa la jecel yahay wax waxa laisku laiskugu dhiibi karan malaan. Dhalinyarada way caqlisay, waa dad wax bartay, waa dad ilbaxay. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan gacmaha isqabsadaan. Nimankan duliyaasha oo dilaaliinta ah halaiska ilaaliyo gacmaha la isqabsadaan ayaan leeyahay. Dhammaan Soomaali meel bay joogto. Shukran walaal allah ya barak, allah ya barak. Shukran walaal waa salaam ya brada. Shukran walaal allah ya barak. Igar haleyhaada walaal dhammaantiinba waxaa laga yaabaa niyo roob badan baa i haya idinkoo iga raaliya. Dabcan mar kale barnaamijka qabsan doonaa haddii ilaahay ka dhigo. Barnaamijka telefoonada meel buuraley baan joogaa walaalayaal, oo roob fara badan baa daaya. Dabcan markaa khadka iyo waxaas uu iga yaro cusulaanaya waxaa laga yaabaa halkaaba inaad arkaysin inuu khadku iga yaro cusulaaday. Wuxuun baan kusoo gebagabeynayaa oo aan rabaa inaan bulshada halkan aan uga mahad celiyo bulshada kasoo jeeda muxumo walaalayaal. Haddaynu lahano bulshada reer Galmudug Puntland-ba waynagi lahayn iminka bulshadii lagamama dhaqaajin ma karaya. Horta Soomaalinimadu waa mid, laakiin waxaan nilagu wareeriyay Somaliland, Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle waa wax iska yaro, wax yaro hoose la samaystay oo kale uno iska hab qabiiliyo kala. Marka waxaan qolyaha leh reer Galmudug waa New Geesiyiin beed kasoo jeeday dad wadaniyiin oo Soomaaliyeed beedhiin, dad qurux gobonimada iyo sharafta iyo gumaysidiida baahida. Anugu si gaar ah waxaan u xusayaa oo aan kusoo gabagabinaya caawa barnaamijkaygan, waxaa jiray nin loodhan jiray Freddy, nin Simbaabiyaanaba. Ninkaasu wuxuu yahaa waxaa lagu magacaabo Touching Teacher. Touching Teacher waxaa leedahay qolyaha qaarna waxay u dhahdaan Home Teacher oo kale. Waa macallinka guriga oo kale, waa mar aan college diganayay. Ninkaasu nin dabcan
dhowr jeer horna ku soo celiyay ka xanuunsanaya waayilkii waana walaal qof dhintay waliba ragga dhintay ee madaxda ahaa Soomaaliyeed waan ku soo celiyay inta badan haduu yahay maxamed siyaad barre alhaawn xaristo waayo waxna way ka sinaayeen maxamed siyaad barre jeneraal ciidid abdullahi yuusuf taifan kii xanuunsanaya oo aday ku talaa abdullahi yuusuf ina ciqaal nimankaas waxay isku challenge isku challenge green train ama isku chiri train kursi laakiin ma hay niman dul Soomaaliyeed iibsiyo lacag u rusi sida kuwan imi ka dambeyn haysta oo kala ma hayn yar aleh hadoor aleh halo wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh soo dhawaa magacaaga meesha ay gala saadis Imaraad bay gala saada sawal duu barnaamij kora wala saata aan in kasto roob badan walaalay hayo mar mar khadku iga bar sulaanayaa ah malaad dadka ku badan ba laga yeeyaa saata keenaysa horta dhamaan inta ku jirtay ee ummada Soomaaliyeed daa dhamaan ka doona salaam leeyaa ee salaan ka daadi kullay horta mowduuc waa mowduuc wanaagsan baad al mowduuc wax walba marka la doonayo in la qabto waxa u baahan yahay horta in la eego dhibaatooyinka xagga ay ka jirto sax waye bulshada aan waxa soo saartaa madax wacan haddii bulshada ma soo tahay madax wacan xaqiiqada ay maana soo dhaqleysa waye always waxaan u taageernaa ama aynu fangareynaa dadkan wanaagsanay ee u soo baxaan inagoo ku taageerayna qabiil ama danas ama dana shakhsiyeed ee ugu dambeyn noqonaysa hadaba nimadu waxay tahay war waxaan sideedeen ugu gudubnaa hadii maalin walba la doodo aynu waxna kasoo bixino horta dhibkeeda leedahay waayo waxa doonaysa waa inaad si qoto dheer aad u baartaa sax waxaanu soo jiray lahaa muddo badan bulshada kusoo dhex jiray dheer ilaatanki kale ugu dambeysay Soomaali xishtaanka talaba garanayo isbuleysay waxa ugu weyn meesha yaalay main factorka waa qabyaalada marka haddaynu afka ay ka nahay muwaadiniin laakiin qalbiga kama nihin taasaa dhibka ugu weynta ninka hadda maanta fudhaxaya muwaadin baan ahayo dalku in horumar gaaro maanta haddii reerkiisa ay wax tartaan beri reerkan buu taageeray marka ma sidaasaa wax lagu dhisi karaa inayn caqliga inay iswaydiinin dalmiga marka waxaa loo baahan yahay si siyaasi wanaagsan oo daacada loo helo waa in la helaa ummad nadiifa oo wanaagsan oo wax qaban karaysa anigu ma dhihi karaya dadka dhan waa wadaxin yihiin laakiin badanaa inagu waxaynu taagannaa haddii aynu Soomaali nahay qaybta negative sideka ayaan always doonanaa aynu raadinaa wax ka baarnaa marka haddii maanta madaxweyne la doorto dowladda gasho keliya wax uma dhaqan kar wax uma qaban karaya laakiin haddii uu helo garbo uu ku doono dad taageersan ummadu taagan inay wax qabsadaan dad doonaya inay wax dhistaan madaxdii dhiirigelinta u tahay waxa laga yaabaa madaxweynu isagoo xumaa inuu xataa isbedelo marka mar walba aynu salaadaha tukanayna an ilaahay caabudaynana waxaa muhiimayna in madax wanaagsan ilaahay weydiisano kuwayna inay joogin ilaahay la hadaajiyo waayo ducaduna waa qayb ka mida waxa aynu dadku ay raadinayno 20 sano waxaan iska haysana garameyn waa la isdilayay dulmi ha noqoto xumaan ha noqoto wanaag ha noqoto marka hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynaa war haddaynu baahanahay inaynu helno dal wanaagsan iyo dad wanaagsan ana inagu aynu ka bilowna nafaheena dal aynu raadinno bulsho caafimaad qabta oo raadisa waxa aynu doonayno maaha qabyaaladan iyo waxaan joogay in aragtidan gaaban helnay nahay inaynu ka gudubno ana inagu si xoog sheegan ana inagu istaageerno kuwii danta iyo ujeedada ay leeyihiin raadiya inay noqono lamuhiima kolaynta dhegaysanaysa walaal iga raali ahow hal mid un baan kuhorlayn aad kusoo gabagabisid kolay shacabkii talo fiican baad siisay adoo iga raali ah walaal waxaan ku dareensiin lahaa inay halkan kaa dhageysanayaan madaxda Soomaaliyeed oo barnaamijkan midnimo qaran ay ku xidhiyiin lana socdaan maxaad iyagana talahaan soo jeedin lahayd madaxdan maanta ee xukunka haya ee dowladdan maanta Soomaaliya madaxda waxaan leenahay kolay waxba bilowday oo maantay waxaa tihiin iftiinka ummadda Soomaaliyeed isoo baxayay sax waxaa tihiin dadkii lagu naanoonayay sax waxaa tihiin dadkii maantay generationkan soo kacayay 20-ka ka sarreeyay wixii ka hooseeyay wixii eeganayay maanta iminka kura u ah marka kutaab jaamacana waxaad ku martay inaad dalkan iyo dalkan aad wax u qaban doontaan marka walaalayaal waxaa muhiima bal ummaddan aad u dhaarateen iyo dhaartan aad marteen iyo mustaqbal
مستقبلك انت مليون قف جعانتي لما انت كجرا وحصحة ونفسان لك عليا وكو اللي تاقيريا ومدني هاتيه هشو وقدام ونفسانو حاجة كان حمان تودا اما كان بيك ودا وحان ركيني نايني داقاتا كبحيدونو مركا انت هاسون بانوران لها روحة قلقا داني نكونا كوليا ودك انا شعب كان مبانوران لها وانو انونا دولة ده يوحي وناقا ودا انو قرب استاغنا انت حمان تكالي حمد الله يبارك فيك انا اقول لك شو قد قلنا السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وعليكم السلام الله يبارك شكرا الله يبارك aadiyad buu maasiinay wadaniga Soomaaliyeed ee qalbiga Islaamka ah saafiga inuu soo kordhiyay ummada Soomaalida sida waxaan ogahay boqolkiiba 58 bulshada Soomaalida rag iyo dumarba inay ka daaleen qabyaalad iyo qurun oo ay jecel yihiin dalka oo horumara walaalayaal intiinan hadaba ninka siyaasiga warqabiilkiisa waxba inaga ma galin madaxweynahayna qabiil u eegin ra'iisul wasaarahayna qabiil u eegin wuxuu ka tagay oo qabtaa waa wax dalka anfacaya wax inuu yeelo maaha qabiilkiisa maxayna yakay ma kulba mid cirka uu ka soo dhacaya mid kasto Soomaaliyeed wuxuu ku qabtaa walaal qabiil umbu tin qoraya marka billahi aleekum bulshada Soomaaliyeed anigu waxaan ku boorinayaa anigu ku hadlaya afka wadaniinta Soomaaliyeed oo dhan xitaa kuwa jeenis waa inay barnaamij ka soo qayb galaan kuwa baahda minnima qaran wadaniinta iyo walaalada Soomaaliyeed way walaalada Soomaaliyeed halka ay ka daawanaya yana halka qofkaas uu iga qoray bille waxa ay gula soo xidhan waa Soomaalinimo walaalayaal waan la socdaa dhamaan team intina halka ay ka daawanayso majority-gina waxa ay gula soo xidhan ee halka xitaa commentiyada positive-ka igu soo qoraya waa wadaniyad waa Soomaalinimo waa wax guud baa inaga dhaxaya ma aha qabiil isugu meenaanima meenaan isugu imaan interest-kaare Soomaalna qaanba dunida dacwada shanta qaarada dunida dalkeenii buu joognaa dhimaanti boon jacayl walaalayaa soo dhow walaal magacaaga iyo meesha ay kala soo hadlis soo dhow walaal magacaaga iyo meesha ay kala soo hadlis adigoo raali ah walaal live kana soo baxtay Norway ma walaal kala soo hadlis soo dhow walaal live kana soo baxtay barnaamijka walaal ma la socotaa maxaa san lagu kordhinaysa su'aal baad qabtaa maxaa barnaamijku dadka ha wara ah bawal ku taageersanahay halka ka wad ee dawladana waa taageersanahay ma sha Allah marka wara waxa kula garab galo adiga iyo inta nadiif taabo Allah ya barik wara Allah ya barik Allah ku karamu ya Allah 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 ku sharfo wara hablaa Soomaaliyeed markasta oo wada wadaniyeed sax آمين آمين الله يبارك والله انت اصلوه هنا نقمده الله هناك الله هناك ها قرنسي والله هناك يقتر نمضى الصومالي شكرا الله يبارك haweenka Soomaaliyeed meel ay ku sugeenba waa wada wadaniin alaah noo daayo haweenka Soomaaliyeed waa hooyooyin waa walaalday waa kuwa dabcan haweenkeygu waan wada jecelahay wadaniyaduna walaalayaal ma aha aan wadan aad salaanahay walaalayaal idinka ma fiicni idinka ma aqoon badni idinka ma raganimo badni dhalinyarada halka ka daawanaysa laakiin sa dabcan waxaanu ina wada saaran waajibkeena guud ready maintenance dalbayna go'da dhexeyba anuu Soomaali baan ahay maanta Faransiis baan ku noolahay de Soomaali baan ahay waxa Faransiis inta kula hadli maayo Soomaali baan ahay dalkayga markii la weydiiyo waa Soomaaliya caasimadeedu waa Muqdisho intaas ayaa go'da dhexeysa hadii ay Soomaali walaal maanta dowlad leedahay oo horumar gaadhayna waa waxaan ku farxay oo soo kordhay oo macaal kuwan kale Faransiiska ay gudeen faltasiyon war gobnimo hadii wax wanaagsan soo koraan hadii laakiin
Soomaaliya dhibaatka dhacay waxa la disole Soomaaliya English tan waxa quraansa we feel sorry for you waan ka xunahay oo kale marka in yarun baan ku soo xiraya oo ku saabsan aniga iyo macalinkayga Zimbabwe wixina dhaxmaray telefoonka waxa ka xidhi doona hadii la yahay nagu simo walaal dhamaan bulshada Soomaaliya aad bay aniguna aad jecel idinku aad bay jecelshin waan kooray kana dabkayga dhacaya mar kale waxaan nambarka waan noo furi doonaa oo waxaan arkayaa bulshada Soomaaliyeed Allah idin sharfo saada anigana idin sharafteen idinkana Allah raxmaanka idin sharfo qoliyaha raba inay Facebook iga la saxdaana walaalayaal Facebook waxay ku qoran Cabdisalaam gentleman nambarkana dewaaniga idin soo yeey halkan dib u dhigaysan doontaan ama imikana waan ku gabagabeynayaa inkastoo iska waxdhayo walaalayaal oo dabcan dabkuna iga dhacayo dimidanaan ku jiray laakiin si dadka WhatsApp ka qara waxa adigu soo diri kartaan nambarkayga walaal Faransiiska marka iga soo wacaysan waxa weyn everywhere 333 359 3 5 okay bal qisada aniga iyo doon macalinkaygiina dhaxmartay Freddy Lawrence ee Zimbabweanka tuuchin teacher boor ayaa lahaa markaan college ka dhiganay South African la spread ba Malanga ku jirban ku soo celiyay igana raali haadatan te kulli waxa la yiraahdaa Mordof anu Mordof waxaan ma hiye te Africa oo dhan waa soo maray ba into the badan haddii tahay Sudan Libya Ethiopia and meshada Kenya Tanzania Malawi Mozambique South Africa iyo macaamara Botswana tigi nin halka xaqta wax ugu soo qoray iga raali ah caawin ugu jiray kala garan maayo tabaan wuxuu ku nool yahay waan fahmay marta ma maan kooban kaarkay markaan sii ruu waxay tabaan wuxuu soo qoray ligay waa luqada ay ku hadlaan Setswanaha dadka ka soo jeeda Botswana ee qaybta South Africa ee degan gobolka raahdo Western Cape ee caasimadana u tahay marmar Rustenburg baa waayay magaalada roo kana marmar u waayay laakiin Rustenburg baa si fiican u garanaya waxa ridde akhibir dadano akhiyo kala go'o scorer akhay ridena ligay marka halkaas ugu soo qoray ridena waxa la ridena ligay oo tabaan taasuna waa afka Setswanaha oo aan ka garan karayo xooga marka dukaanada ay kiimi jiray waa intaan wax barashada galay ninka walaal Freddy Lawrence Zimbabweanka ee macalinka yaa maalmaama kamid wuxuu weydiiyay where you from Zimbabwe inta badan hadii jar macalimiinta South Africa wax ka dhiga ama macalimiinta Afrika ee ugu professionalsan waa Zimbabwean marka horta meel ku qabsada ama jaamacadaha Uganda waxa ka dhigan ama kuwa Kenya dalkii uu haystay odag imika meesha laga tuuray ee Zimbabwe ee marka hore uu dhishay loo jiray Zimbabwe meesha la hado Zambia iyo Malawi xilligii Ingiriisku miisanay Rhodesia isku jiray Robert Mugabe what the most educated people in Africa wadadka Afrika ugu aqoonta badan waa Zimbabweanka taana waxa ku cadeynaysa even xitaa Robert Mugabe gii madaxweynaha waa Zimbabwe he is the more only one ee waba chuuga inkastoo xilka laga tuuray he is most educated African president waa ninka ugu aqoonta badan ninka si kasta dictator kasta isaga hadlo waa ninka madaxda afrikaanka ugu aqoonta badan ninka la yiraahdo Robert Mugabe sideetanaadkii 28kii meelaha soo dhaqay qabsaday isagoo general ahaa oo ciidankii wax la dagaalamay intaas oo PhD iyo intaas oo master iyo intaas oo wax buu diyaariyay xitaa accent-ka luqadda ingiriiska sidoo ugu hadlo ugu ma hadli karaan afrikaanka oo dhan xitaa soo afrikaanka haduu yahay madaxweynaan Jacob Zuma imi kale ka madaxweynaa waa soo afrika Kiko Retawin Beke loo jiray ilaa Nelson Mandela walaal isto ugu hadlo Robert Mugabe accent-ka uu ku hadlo English taxta kuma hadli karaan waan jibi lahayb xiyo waan ku wada aqoon badi madax raaf qoran laakiin isaga dhinac kale isugu qufran yahay oo tiqaab kale marka macallinkaygii Zimbabweanka macallimiinta Zimbabweanka oran way ku wada aqoon badiin macallimiinta kala afrikaanka ayaa waxan ku dhaw Soomaaliyaanka yimid way tan waxaan u jiray okay you from Somalia okay I know Somali I like Charal Edit he was African hero bi gulis Somali de ma hayn keenin xayawaanimada soo dhamaadama qurux badan South Africa
Zimbabweanka macalinkaas Zimbabweanka wuxuu igu nin jiray oo markaan anigoo Soomaaliye arkay wuxuu xasuun jiray General Caydid. General Caydid markaa taariikhdiisu Soomaaliya wuxuu qaltay waxa waran inaga daayay qabiil baa qabiil intiray waxaas waa nonsense macnaheedu noo sameeyo nimankaas wuxuu xiray General Caydid ah. He was African hero brother. Why nimankan mid waxay nicib yihiin cadaankaba haddii South Africanka yihiin haddii Zimbabweanka yihiin maxay ka warrinayaan marka ninka loo jiray General Caydid la aan xaristay inuu Mareykan iyo wax la dagaalamayo cadaan iyo hor istaagayba General African oo cadaan iyo Mareykan hor istaagay iyagu waxa ay kuleen waa hero. Marka magaalada maanta uu ku soo jeesan yahay madaxweyne Farmaajo waa meesha uu ka soo jeeday ninka la yiraahdo General Caydid Allaah hadayo idinkuna tahididi waa jideysanaysaan oo halkaas ka soo jeeda General Caydid iyo ilaahuna xariista Maxamed Xaaj Ibraahim Ciqaal Maxamed Siyaab Barre Cabdilaahi Yuusuf raggaasu challenge kursi bay isku haysan jireen. Marka walaalayaal intaas waa taariikh aniga ii gaar waan General Caydid aanan marnaba ilaaweynin waayo macalinkaas oo Afrikaankaaba mar kasta wuxuu igu odhan jiray you come from General Caydid country dalkii uu General Caydid lahaabaad ka timi igu odhan jiray and General Caydid was African hero. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin dhammaantiinba inoo shargaraya waan salaamaya Allah idin karaamayo Allah idin sharfo Soomaalina Ilaahay soo raaciyo qalbigeennana Allah ay soo hadeeyo xumaantana inuu iska deyno qabiil iyo shakhsiyan u caynana horumar ku keenayno intii dhimatay ee la xaristo qabiilada Soomaaliyeed oo wada walaalo aynu gacmaha isqabsano wallahi qabiil kasto Soomaaliyeed inaan qabiilna qabiil ka maarmayn. Aad iyo aad baan salaamaya. وعب سلام شتلمان والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.